isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka 28-ka bisha 8-da sanadka 2022 wararkeena oo inta badan aan ku eegi doono weerarka ka socda Muqdisho. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qasaaraha ka dhashay weerarka kooxda Shabaab ay ku qaaday hotelka Hayaad oo weli ay ka dhex dagaalamayaan caruur iyo haween laga soo badbaadiyay hotelka iyo kuwo kale oo weli ku go'doonsan. Shabaab ku sheegaysha degdeg ah ay ka soo saareen weerarkaasi ka socda Muqdisho. Magacyada shakhsiyaadka ilaa iyo hadda dhintay ee la xaqiijiyay, kuwa dhaawacyada ah iyo tirada guud ee qasaaraha inta ay gaarayso. Wararkii ugu dambeeyay weerarkaasi xog buuxda ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana war cusub ayuu ka soo saaray kulankii maanta lagu dhaarin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka odiyad ku cusubtay channelkan. Ku soo biiro subscribe sare muuqaalka like sare share gareey oo la wadaag saaxiibada. Ood ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatana warkii u fidsan oo maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weli ka dhex dagaalamaya hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan muddo saacado aad u badan oo xiriira, waxaana jira qasaaro, dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Al-Shabaab ayaa hoteelka ugu yaalla agagaarka kilometer 4 waxay weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ay ku qaadeen abaare 7 fiidnimo ee xalay, waxaana kadib galay halkaas maleeshiya ka tirsan kooxdaasi. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan qasaarihii ugu horreeyay ee ilaa iyo hadda la og yahay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhimashadu 10 ay kor u dhaafayso, sidoo kale dhaawacna intaas uu ka badan yahay. Balse waxaa laga yaabaa in xaqiiqdu aysan sidaas ahayn oo qasaaraha intaas uu ka badnaan karo, maadaama qaraaxyada iyo dagaalka tooskaba xilli habeen ah ay bilowdeen islamarkaana aan si rasmi ah loo ogaan karin qasaaraha dhabta. Dadka hoteelka ku dhintay ee magacyadooda aan helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Ashiq Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxuudiin Warbac Shador oo ka mid ahaa ciidankii u gurmaday hoteelka. Gudaha hoteelka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Shabaab oo tiradooda rasmiga ah aan la aqoon. Shabaabka waxaa la sheegay inay saaran yihiin qaybta kore ee hoteelka. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan bannaanka hoteelka ayaa hub culus ku garaacaya derbiyada hoteelka, iyadoo ay adag tahay in kooxda halkaasi ku jirta laga saaro. Shabaab qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in hoteelka ay ku dhex dishay in ka badan 20 qof, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdani. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarin weerarka. Waa weerarkii ugu horreeyay ee Shabaab ay ku gasho hotel ku yaalla Muqdisho tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15 May 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahmiyadiisa koobaad ka dhigtay in laga adkaado kooxda Shabaab, ayeeshee dowladdu weli maysan qaadin wax tallaabo ka dhana kooxdan, mana soo bandhigin qorshaha dagaal ay ku wajahayso. Docda kale, ciidamada dowladdu waxay ku guuleysteen in haween iyo caruur ay kasoo badbaadiyaan hotelka Hayaad. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in dad shacab weli ay ku xayiran yihiin gudaha hotelka oo ilaa hadda ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiyada kooxdaasi. Dadka la soo badbaadiyay waxaa ka mid ah hooyo iyo 3 caruur ah oo dhashay oo sawirkooda aad loo wareejinayay baraha bulshada gaar ahaan Facebook saacadihi dambe. Shabaab ku dhankooda war degdeg ah ay soo saareen waxay ku sheegeen in qaraxyo iyo weerar toos ah ay ku qaadeen hotelka Hayaad. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxdaasi waxaa lagu sheegay in dagaalyahanno ka tirsan maleeshiyada ay gudaha u galeen hotelka Hayaad, kuwaasoo toogasho toos ah oo lagu beegsanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ka dhex waday hotelka, sida bayaanka Shabaabku ay ku tilmaamayaan. Sidoo kale warka Shabaab waxaa lagu sheegay in qarax kale ay saraakiil booliisku kula beegsadeen agagaarka xarunta CID-da, kuwaasoo gurmad ahaan ugu socday goobta, waxaana halkaas ka dhashay qasaare kale. Oo marka laga soo tago sheegashada Shabaab, ugu yaraan 3 qarax oo laba la xaqiijiyay inay kala ahaayeen gaari iyo nin kaligii si toos isku qarxiyay ayaa hoteelka Hayaad ka dhacday.
intaasii kadibna waxaa hoteelka gudaha u galay rag aad u hubaysan oo weli tiradooda aan la aqoonsan. Ciidamo aad u badan ayaa gaaray goobta, waxaana weli socda howlgalka lagu doonayo in lagu soo afjaro kooxdaasi. Dhanka kale, gudoonka baarlamaanka Soomaaliya war cusub ayuu ka soo saaray kulankii lagu dhaarin lahaa farmaajo. Gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray oo fariin loogu sheegayo inuu baaqday kulankii maanta loo ballansanaa, kaasoo la doonayay in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gudoonku ma shaacin sababta ka dambeysa in dib loo dhigo kulanka golaha, balse waxaa qoraalka lagu xusay in sababo ay jiraan waxaana kulankaasi loo beddelay maalintii berriya. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu yiri xildhibaano arrimo jira awgood shirkii loo ballansanaa waxaa dib loo dhigay maalinta axadda oo taariikhdu ay tahay 21 Agoosto. Ajandayaasha loo qorsheeyey kulanka baaqday waxaa ka mid ahaa in farmaajo loo dhaarin lahaa xubin ka tirsan golaha shacabka, kursigan ayaa ah xubin sharafeed farmaajo uu ku helay xilkii madaxweynaha ee dalku ka soo qabtay. Inkastoo gudoonku uusan shaacin sababta loo baajiyey kulankii maanta, waxaana xusid mudan in Muqdisho uu ka socdo weerar toos ah oo kooxda Shabaab xalay ay ku qaaday hotelka Hayat oo ku yaalla isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dagaalyahanno hubaysan ay gudaha hotelka ka dhex dagaalamayaan. Ugu dambeenna, maxay ahaayeen ciidamada kasoo degay magaalada Muqdisho? Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo cusub oo booliisa, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ADMIS. Ciidamadan cusub oo ka yimid waddanka Nigeria oo ka mid ah dalalkii ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ku biiraya dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida, iyagoo ka qayb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ADMIS. Kor inta ciidamada aan la keenin magaalada Muqdisho, waxaa munaasabad toobar ay qaateen loogu soo xirayay ka dhacday dalka Nigeria, iyadoo saraakiisha ciidamada booliska dalkaasi ay fareen inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska Nigeria ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ADMIS ayaa uga mahadceliyay ciidamada iyo saraakiishooda toobarka ay qaateen, loogana baahan yahay in waajibaadkooda si wanaagsan ay u gutaan. Ciidamada soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqonaya ciidamada booliska ADMIS ee ku sugan Muqdisho, kuwaasoo ka kala socda qaar ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka tarjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si ay ugu suurta gasho dowladdu in ciidamada shisheeye ay kala wareegto mas-uuliyadda amniga. Gudana saaxiibyaal, waan dhegaynta warka channelka dabagalka wararka oo aad ku cusubtay channelkan. Ku soo biiro subscribe sar muuqaalka, like sar, share gareeyo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.